mashruuca shalay aan kala seexanay dowlad goboleedyada qaarkood runtii aan kala seexanay gobolka Banaadir oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan ayaa waxaa kasoo noqday hadallo ayaa kasoo noqday iyo cabashooyin taasoo la fahmi karo. Mashruucaas waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee, hadalkaas soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaaray in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank-u kasoo qayb galo oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo laysla eego si loo si mashruucaas u noqdo mashruuc dowlad goboleed cid waliba kasoo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa weeye mashruuca shalay la kala saahday dib baa loogu noqonayaa, waa laysla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto in laga wada qayb galo.